imikana waxa ku soo dhaweynaya maftuuxayga yar hooyadiide waan isku dhawahay horta aad iyo aad waxaan salaamayaa asxaabta quruxda badan ee hor fadhida walaashay deeqa jaama cawo amduale kooxdayda dhammaan aad iyo aad baan salaamayaa waan ku faraxsanahay sanado badan oo badan oo badan intay nolol jirtayba kuwii noolaaday soo jooga allah naga dhigo dhammaanteeba halka waxaan ka salaamayaa guddoomiyaha kooxdeena saciid maxamed cilmi talasame fardahablaha muuse shikayeyga kooxda maftuux maxamed ducaale aad aad baan salaamayaa heesta qaaday waxaa sameeyey isla guddoomiyaha saciid maxamed cilmi talasame laxakana wiilkayga maftuux baa sameeyey maftuux cadceed baa sameeyey laxaka iyo muusigaba waa isaga codkana waa iyada dee tababaren tawa wacabaren maal mihii tabna ayaan ku tirshe gudowo tamahan gudowo nafay tababaren tawa wacabaren maal mihii tabna ayaan ku tirshe gudowo
تغير تغير تيري أو تاني كتاكولي وتاكولي سيوي قف باتاي قف جبي لتعالي تبشر إذا بدم هأم لين تضحى الله.